أصعب تين قالية وقيب تيلوات إيش يكذي إذل هذا بلص عفيدي وقبلو إلى يدمات بإذن الله أصعب قالية أنوحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلام دماء صومالي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة چنل كينا فرحية تبكال چنل قعمو فرني سافي قلبي إذن جعل أصحاب تقاليغو إنو حيران أصحابي آد إي آد أي أمه سنتين سيدا قروح تبادن ونو حيران تينو نو دير جلسين مروال بنا قرب كينا وتاقن تين كمدالاي إنا إذن دهو وامه سنتين أصحاب تقاليغا أو قروح تبادن فضلاً هدي آنو سبتهاي سودو أو سبسكراب إنو ده حتى هورو نو رجوكتنا لك إشير إيه كومنتي لك تينو سار مهم أي إنو تاي إن أد لك تنو سار تان قيب تلوات إشيك دي إليل أي إنو بدا محمد مركز أومع سلامي سيو إنتا سهد الأهن إيه ده هدي قبا ده مركا عنو جيري هيستا أو غرغورنا يو أو ناس كنوغا يو إنتي قدال كيما دي تري دوخو ده العدالة ميه دي تري ايتو اذاب اياتحي نكوان حيتر اني انتا سو استاي الين افحمضة والوية قانا او دوغضان سو دوغضا اه اي ايادا وحي هورو اسكو غريب تنبه مجرتو اي دوغضا ايضاب اسك سمر بطنير مركاس واركاسي ترنايا افكاق ايضاب ويال هابل ايتر ويركي ايدي ويرتي ويار ايتر نوكال درعي قرد بيل اسنج كده قوغالي وحي ترفيري انيقا انو اورلي أنا أمول أحبني جنو جناي ومش داك صبح أمول محادا ما يتري أدي كذا كل الماك وجو جانا إني هيسي يا ناقطة إن شاء الله ما أنا درعت لسوق راسي أورك إشي جي سعت على غيا بإنه بين يحي قالوا لو بجري سوى دمر مرك على هذا هاي أنا جبت هذا ما حي وأذاذي ويسي جبت هذا ما حسن كي يقدر ويسي محاولي ويسي ناس ينو جني سايا صبح لقصوك إني محاولي ويسي إبلاي وح مقام كرتا إذن كقبتا محاولي ويسي إبلاي أوري ليدي وح قبتا قضايا قريقا وقيلة يبوق مجعلو وقان كيسو أدقيا بناكو وبحاسقا شيكادا شيكا ناقيد باي ولا بناكو وبحاي نيكي قبرا قبي انتو صبحو لا ولا لي محاكو ودعي ورياء إيكو تيري وحا قريقا قد علي شان عرور آه شان تاس عرور تا انتا للاياني مالين تو كديد ايتا جكد وانجلاي لارك عرور تيد ان اي مالقينين قريقا ان اي مسوها جنينين ناكتان تيه قدد كرنيسو ولا شاهد قريقا ايدا اسوها جيسو او سو حاقضو سو تترتقل ابرسد حنطا اه يام ايغا قيمة بدن تا مسو ايغا شرف بدن تا حي عانيق بحي تروا آمسان حيو ويا بنا حي وحي تير مركة ماما دي كما بواليني نايا جيكا قل هدي لوجير إلما كو جوغان قريقا إلما نهو يدود قعان تو دي نرجان مفانتي اي حماتي جيكا دا او قلي سميشان مجوغان اي مجرين قبلا هانا قوسو هاري حيلي غاقي اذيقا او إلما هادا دليسي نحيب اوغايينا لغيري تي كو عاويني سنو كو عاويني سي تي كالتنا دوكسيي كدب اردي سي محي اوغايينا لحي يا قبلا هيغانا امان اسي قبلا نعصبنا امان حكاسو هشي ميشي ربتد آد ما داي هداربتد قور هداربتد دقناو عيتو عذابكي وحاشيغي سيدنا اذيقا اهي اماكي ايقو دادال سبحيغا سبح قرح بدنو اي اي حاق وصو اصبحيني ها قرغان وان جوغا يا سندولانو كو جوغا يا وحي ماشاك دعانا اذيقا ايا دود كسار نيسو اسلان يوحنتو عجو سادا لياب انيقا ناق عايتا ميسو وان ليابي تير وان ليابي جيج جيج انتا جوغا وحا اركي تيري اد ان دريس اهين سو دوهدا قول قولول قبدا او محل هاي لقبو وي امسنان بلان تهويو سامبان يهلي هويو الاساس ايضو الاساس صدوه ديكا كري جرت حد اللاكيس صدوه سيس عطو اريدك دقيسو اينا كاريس اير عملا جوكتو بس ماشي ياكسو استاقي تيري قبدا قرغ جوكتي ميدا وحبرشادة ادو دهوركي قدادة كاريسو قبدا اس وصيب قال حيلي قدن بيوحي اداه تيري وحبرشادة قلن كوري قرغ جوكتا أفرس عميش لو جارب قدر إسكا كرساي تير كل سوين لو كشبتا قولكي برسيد إيسو حقا جيسا واسكو في عنا حي إي أنا بحي ألو بحي ربطو مادام أروس عصب آن حي أو نربض عصب آن حي استو أو قرقي عطر لغي هلاي أو برفون لغي هلاي أو كستيرو بيلك الإيسي لغي هلاي إن ويلكان وحو صو شقي عرسا إسكو جيكا لبدي هايو وحي أو قوني إيسي استو قل قبلا هدي إبيديان مديدو هدي إدهان أبا يقرب سار كانا كهلي مديدو قبلا ساسي صاحبي أقوليهين ايضا بحيسا ميسا مرقادة انتا كرسي كل لسوين كوشو بتحيلي يدي انتا لقارني قولك يسو هقا جيسا الله هاد انتا قد اقايسو او ورورا هادا انيق اقاينا وي اي ورورتا ناكتان سيدو قلا ايضا بحي ديك انتهاي لابا قول اي برسد قول اي برسد اي قول قوني او الماء يصيح داني ديك انتهاي
بس مركاسا ماشي يا كسو استاغ نكيد ايد قول كودي كلاب تا ايدو قيل نيسو ماشي يا كسو استاغ قول كي يا سو غلاي انا قول كيسا او غلاي دو ماشي دي كلا ايرد اي سو غراح دي وعتر ايد الميا بنتحي بسم الله الرحمن الرحيم تن هواي مدي كوليك تواب الوغا لك سيلي يلا هيتري ولالكي هيبلا مسكيني ولالكي هيبل هواي بناك موبحي كرتو ويسك حنون سيها بايو مال حنون او حنو قبان مضحا او كحنون علشان حنون كستو كسوك عميلا استاغا يمالها هواي ناك تانحن ساس درتي دو وسمرتا ويكي دا درتي دا حد نشان عنوغي هستا شدس عنوك درتو دا اي او سمرتا waxay tiri waan yaabay maantaas markuu waxaan ahay anii maanta waa baxa guriga hooyada iyo hebel uu aada in cabaar ahna waa kusoo maqnaana ayaa intaan meeshaas iskaga soo habagidisana waayahay waxaa ku dhaaf furaha gabdhahan oo dhiib gabdhahan haystaan qolka ayaga hagaajina waxay rabaan ha ka isticmaalaane waayuhu ugu dhahay waa soo baxnay soo bixitaanka aan soo baxay ma quraacanin aniga wax kale ma cunin maamadii markay baxday odaygu iskaga tagay geed halkaas intay fadhiisatay naag la hadlaysay naag oo xaafada la degan ee la sheekaysanaysay meeshii ku marnay wixii tir idil waxaa kugu dhacay waxaan ahay ayaantan xaafada hooyada ayaan soo jooga meesha u xisay cabaara meesha iska soo jooga muuqa ay qeylada intuu kale xaqa qeylisay tir xaqa xaan qaxaysay balan waxaa ah cagahaygu hoostooda in ay imaado ana wixii waa iska baxay ninkan waa iwaday guriga hooyada ayaan tagay baa waraaracna guriga hooyada ayaan tagay wixii tir guriga hooyada waxaa soo jooga ilaa walca aan ka baxo oo si normal ah aan ka noqdo oo cuntada aan ka karin karo oo wax walba aan ka qabsan karo abuheelo subax shaqadiisu aadaa markuu shaqada kasoo baxana guriga hooyo ugu soo maraa meesha kasoo casheeya ee dharkiisa wasaqda uu isoo qaadaa meesha ugu dhaqaa walaalihiisa day u dhaqaana waa kaasa habeenkii oo dhan meesha isla soo joogjoognaa soo sheekaysanaa kabacdi uu iska soo baxa gurigooda soo aadaan waxay tiri taariikhdii dheereed aa ka dhacday anoo waxaan soo laabtay tiri lix bilood ah aan soo laabtay taariikhdii dheereed ka dhacday naagtii irida laga bixiyey ilmihii shanta ahaa waa laga wada reebtay cunuga markuuga guurnaa 8 bilood camloo jiray aniga ba hadda 5 bilood guriga ka maqnaa wuu soconayaa maasha allah darbiyada uu qabsanaa wuu soconaa meelaha xindhaq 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 leh waa laga wada reebay gabdhaha mid ka mid ah midna gelinay heenay midna gelinay heenaysa gelin kor mid joogta iyada ilmaha ilaalinay gelin kadib mid joogta iyada ilaalinaysa ilmaha aa imaaday guriga guriga hadda imaaday gabdhihii markaan ilmaha lagu soo daayi naagtii ilmaha dhashana way ka tagtay guriga waana la furay oo markaas waxaa lahay lama qabin waxaa dhacday dhahday anoo cunto karinaayo mar ala markaa maalintii aa baxday qadadii aan kariyo kulliisooyinka aan ku shubay ee dhulka afku wada gelisay ee waxay u maleysaa inaa aad banaanka joogtay oo cunto guriga usoo gelisid oo kale inaysan naagtaas cuneynin ani ayada isdagaalnay way idaqartay saan ani waxaas o dhan gurigeyga inta laga imaaday asaga xitaa afkiisa kama maqlin sababta ah cidaan waxaawaa wuxuu gurigooda ka dhaco banaag cid usoo bixiso lama qlaayo malaha wuxuu ka baqay hadduu ani igaga sheekeeyo in anigana aan cabsado oo gurigii aan imaan waayo oo meeshii aan dhaho meel balaayo ka dhacda waayo ninkaan banaanka idaji inaan dhaho kale oo ka cabsaday markaa imaado markii meesha ka dhaco dhana layga dabageeyey waxay tiri maali maalmaha kamid ah cunugii yarka uhu ayada ugu yaraay ee xilliga iyada aniga guriga tagaayga guurinayo 8 bilood jiray oo haddana nin karoonoo soconaayo ah ayaa waxay tiri dhabta ii saarnaa cunuga wuxuu ku gubtay tir shaax shaax bakeeri ku jiray oo awoowaha miis loo saaray oo dhag intuu siyuu lugta kaga daatay lugta marka ma biyo gashanin laakiin meeshii xoogaa waa xambalaa luqday bes cunugii yaraaya dhabta ii saarnaa ayaa tiri waa kulkuuliyaa waa uqubeeyaa cuntadiisaa siiyaa asaga iyo laba kan kalo karoonba dugsi ma aadaan laakiin saddexda kale dugsiyay aadaan waxay tiri naagtii oo wadato naago ayaa guriga igu soo galeen irida run ahaantii markaas gabdho fardambaha aadaan ilmaheeda yararka oo fardambaha aadayeen ayaa fureen markay iyada arkeen ha iga xirin ee dhahdana kama aysa xirin anigana shaki iguma jirin oo ah naagta inay soo laabanayso xilliga ee naagtan soo laabanayso gabdhaha midda subaxa hore waxbarashada aado waxbarashadeeda ayay jirtay midda duhuradii waxbarashada aado ayaa isdiyaarinayso qadadii iyo wixii oo dhan karisay anigana wiilkii yarka ah ayay baaquli barandho iyo baasti yar ugu soo shubtay ayaan afku uga gelinayay geedkii yaraayo timirta ah hoostiisa ayaan fadhiyey mar ala markay naagtan irida kasoo gashay dhinac jikada ayay aaday sababta ani meel laab ahaan ku jiray indhahayga maysa qabanaynin hebel ee tiri waxaa usoo qeylisay gabadh yareedoo wiilkan yaroo aniga aan haayo karooneed maama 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 waa kusoo orday gabadhiyo isdiyaarinaysa markaas masoosha kasoo baxday heblaayo ee tiri naahana soo heblayaysanin aawiye tiri naagta uurka laga gabaysa mala soo celiyey asaa cunugii dhulka dhig markaa maagay korkayga ka imaaday cunugiyga maxaa kuu geeyey
سحر وليهي قرقا وحارفتي إنا أنيق لايقا بحيو إنا أذيق كنولاتي وحي تروا أغسو هادي أورب أقول ليه مركي أغسو هادي هورتا مركي إسو كل إستاغي إسو حيتر هوراكي إستاغي وا إستاغي أنيقا جيت كان سانقا عمتو وقبصة دي مريرتا أه إيجا مرك وحي يد أه وحي أول أفتا مركاس عمتو كمهينين لكي سسدح ناك أيا الله سعوته مركاسي ربح إنت إسو باعي ساقا عمتو نب إسكسيا إسكو هادني تري إسكو هاد تانك أسكو هادني قوريقا قفك لأو بني آد أهم جوغو لو داس عنوغو أيضا إيدا شاي إي قبلا دماشي أه oo gelinka dambe wax barashada aado kaliya joogan dumaashidu way qeylisanaaga kale ku soo wada tamiya waa qeylise gurigeena ee gurigu ku dhigin hal darbi ka dhaxay tiray waxaana degan habariirtooda habariirta wiilka ee dhashay darbiga uu gaabnaay ayaa wiilkiya meesha ka soo talaabsaday ayagoo naagi isku kay tagi rabaan fir i haraanti kala dhacay meesha oo wiil wax barnaa waxa maanta madaxa xanuuna maala mis caloosha waa uu joogay darbi wax soo talaabsaday markii gabadhan qeylinaysa oo maqlay ha ilmahayga inaan kaaga tagnaa ilmaha daal arabti oo dadkii ka dhalay waa joogaan ka soo doono maxaa gabadhan u xagganay ma idaa qofta mise idaa guriga ka gaarsatay mise idaa guriga ka raacdaysay sixirkeeda guriga iga raacdii intaa shan cunu ka dhalabo naagta xunto ninka aniga qabadhashanka iigu dooneen waxaan dhahmaysay diidi jirine naagta markay imaaday maalin ii kibraaya aniga waytir irdeeniya xirineen naagtii banaanka loo bixiyey warkii dariskii ku faafay dariskii la isgaa gaarsiiyey naag ayada ay isku qabiil yihiin ala qabiil oo bala ku qaada oo daris guriga kasoo horjeedo guriga ku dhigan ah aa waxay tir markay tan jaamacadii aaday oo tan markay waxbarashadii aaday tii kale guriga timid markay tan hor baxdo tan kale cabaaray kasoo dambeysa tan markay baxday tii kalena aan guriga wali imaanin irde ay soo garaacday idil aniga waaye habar heblaaye waaye iga fur waan ka furay tiri gudaha soo gashay kursiga meesha usoo dhigay ilmihii yar yaraa labada ahaayaan jiifaan kuwii kaloo waxbarashada ka imaaday way qadeeyeen oo dugsiga ka imaaday waa ay seexdeen gabadhii kaloo subaxleyda aheedna weli guriga soo ma gelin markaas tirnaayaa dhegeyso gurigaa markaa adiga soo gashay balaayaa soo gashay heblaaye markay joogu jirtay gurigaa si kastoo laysku dagaalo dhalcadeey ee calool ku qaad ma taqaana gabadhaasiti ee wax warka meesha loo isku dhaho ee ka dhaqaaqan jirtay sodohdeed intay iscaayaan waxay rabaan isdhahaan ee dhihi jirta dan hooyo macaaneye sodohdee iyada waa isdabeecad fahmeen balaayo gurigaan soo dhex gashaa tahay naayaa maqula tahay naag ilmaheeda gurigan laga raacday iyada laga raacdeeyey ilmaheeda aarabti inaad ku haysid dadkaa inaad ku kasbanaysid ma sixir kala sheegaya usoo sameyso reerkan aa ku kal raacdaysay naayaa ayadoo saas ee shan cunug gurigaa ku dhashay cid la hadashay cid wax dhahdane weligeeda maysan jirin ma fahantay ninka qaboo dhaadhaanka ah maarkino iyo adiga iyo idinka waxa isdhaantiin ma laha laakiin geedkaa gaartid mira ka guro naagtas naagkaa dabahareysa ma ahana naagti gurigan kusoo laabata leebaaye waxaa ku dhahday gurigan kusoo laabanayso ama hadiisi kusoo laabanaynin ana wax iga qusay ma laha intaas markaa maraayay iridda gabadhii kala soo garaacday oo waxbarashada jirta waan ka furay barkii oo dhanay soo maqasha markaa allah waalidigu soo duulaan lahay meeshaan jiri dheeraayda wallaahi bilaha anaa dili lahaa ana maxaa dili lahaa la yirinaayaa ya guriga waa laga saaray gabadhaas shan caruura intay shanta caruurtaasay ku dhashay anaga aamusan la dhahay hooyo xaytintay dhahaysa wiilkeyga dartiisa hooyo dhahaysa habraree qabiil aqooda ku ogay iridda ka degay tirno maama isku qabiil ahaa waa isku qabiil islaantii waa baxday sodohdiyaa galab dheer timid haye maanta waalidi kusoo duulay bala iimid oo suuqa iigu sheegay haa bal meeshay nala gaarto aan aragno reerkeediyaa loo tegay gabadhiina naga ceshta saan waaye waxaa la yiri gabadheena wiilka iyo gabadho israbaan idinkaa kala furteen caruurey haysatay caruurta darabta haddaba waa siinaynaa fartaa ka saarayna ha haysta caruurtiida hana kursato hadda aniga waxba aysan soo weydiinaynin wixii caruur haysanaysa ma laha nin iyo naag laba dalaaq isku furay oo dagaalkii buuqi meesha taagan yahay awninow rajacatu ha dhaho awhee rajacatu ha dhaho weliba maalmo leeb laga joogaayey naagteedii waa rabaa aniga bil ii xoogaa a laga joogaa waa rabaa naagteeda aniga ayadana way rabtaa meeluhu joogalay soo martee banaanka la degaal ah marka kiradii wax walba lagaa dhiibaa banaanka la deg naagtaada haddaa rabtid hal dalaaqaa kuu haray halkaaga dalaaqa ilaalse orodoo banaanka la deg asuu yiri hooyo banaanka kirida hadda adiga dhiibtid aniga waxyaabaha kale xitaa ma awoodayo shaqadeedu waa saaso intaas ma heli kari calay kula xaal waxaa la yiri gabadhan xaamilada ah anagoo naftadeeda u ilaalinayna iyo gurigan dadka joogo xaaskaaga banaanka la deg banaankaas degso kirada iyo wax walba anaa kaa dhiibaya raashin waa kusoo dhiga kiradana waa kaa dhiibaya caruurtaada waxaa usoo heshidna u beebiyeyso waayahay gurigaa loo soo raadiyey xaafada xaafadaas ugu fogeen ayaa laba qol looga soo helay gurigii ayay degtay
guriga markay degtay waxay bilaawday salaan waxay bilaawday inay duulo shakeento waxay bilaawday inay dhaaraal ahaaw hooyo qof caasiya noqday hooyo saana noqday igraal ahaaw ilmahaaga dartooda igu cafi ilaahay dartiisa igu cafi weligay buu xumaay oolba aad leeyihiin ihiin jiray oolba adaa sideeda ugu dhaq jiray intaan kaa maqnaa wallaahi niyaddan ka jiranaay qof bukaan socod camala ahaa maalinta soo qaldamay inaa idil aan u gacan qaado idilna waa raaligelinayaa hala dhaxdo anu guriga halaygu soo celiyo ilmahayga ayeeyay rabaan ilmahayga awoobay rabaan ilmahayga eeday rabaan ilmahayga ayagoo gurigaas joogaano wax walba ay cunayaano qofkii jikada ku jiraba afka wax u gelinaayo ilmahayga aniga hadda intay rabaan guriga waa ku heen la'ahay waxaa u muddaa inaan ku jirno xabsi oo kaleeto 200 oo inta kaleeto an kiri loo degan yahay kuma jiri karne sodoodi waxay tiri oo walba fartaada oo xanuunta faninjiska ma gooye hal iska soo celiyo waa la soo celiyay gurigeedii loo hagaajiyey waa la soo celiyey waxay tiri waa la joogay waan dhalay aniga waxaan dhalay wiilkayga curad ayaan dhalay alxamdulilah guriga hooyada ayaan kusoo dhalay guriga hooyada ayaan kusoo umulbaxay way ii timid way ii soo diiqday qof wanaagsan ayay iskaga kheysoo dhigtay umusha haddaa ka baxay wiilkaygii oo 3 bilood jiro ayaa gurigaygii la ii soo celiyey gurigayga haddii la ii soo celiyey waxaan bilaabay in aan noloshayda maareysto cunugeygana aan haysto shaqada meesha iiga soo aadane aan qabsado walow dumaashayaasha ayaga aynsan jecleen cunugan yarkaa inaan jiko la galiyo waxaas ee ayaga jikada dhinacooda iga deberi jireen dumaashayaasha waxay ugu jecel yihiin oo keliya labiskaas sababta aamina walaashay aamina xaafada degan ayada nin iska dhaqana qawasheega cusub oo aan ku arko waan kasoo qaataa hadda aniga kasoo qaado ayagana way iga sii qaataa maadaama ay yihiin gabdho wax baranaayo mararka qaar ayaa waxaa jiro ilmihii aasla soo korna ee habarartay ee dhashay inay wax iisoo diraan oo qaarkood dibadda galeen inay wax iisoo diraan oo kale intaa israacno xijaabo qurux badan saacadaha gabdhaha ee xiiseeyaan oo kale waa usoo gadaay tir dumaashiyaalkii dumaashiyaal aada u wanaagsan waaye ha kuu ahaato naagtan soo laabashada ee soo laabatay ma aheen ulajeedkeeda dhaqan inay diyaar u tahay waxay ahayd sida iyada la yeelay in anigana la iyeeli karo in ay itusto ayay rabtay waxay tiri waxaa laygu dhahay adeerka guriga wuxuu qabaa sokor anigana aabahay ayaa sokor qabay iyo dhiikar iyo neerfo intaba isku qabay oo lug xabad kaga dhacday aabe cuntadiisa marka aniga ayaa gacanta ku xeyn jiray ama hooyo labadeenaasa u korin jiray gabdhaheen midda kale oo yaroo guriga joogto intay ilowday mararka qaar cusbada iskaga badine mararka qaar wax sokor lehay u geyne xaalka saasuu ahaa bas waxaa dhacday aan dhahay marka adeer cuntadiisa aniga ayaa ogaanayo aniga ayaa wax siinayaa ku dhahay maadaama aabahayba aan soo xanaaneeyo oo cuduradaas oo dhan oo qabo ilaahay ka dulqaadee waayahay marka hilibka geeloo kaleeto intaan hilibka kariyo maraqa ka miiro bariis yar ugu kariyo cusbo dhan wixiisa ugu daraayi tiri wax yaabaha dhan oo isticmaalaya waa liin dhanaan toon iyo xabaaji iyo basal aa ugu carfinaa waxa liintiisa u saaraya waxa macaanu aan siinayane waa moosko kaleeto cambaha keligiisa u shiidaa qudaarta keligooda u shiidaa adeerkii baaba'sanaa aada ayuu usoo qurux badnaaday muddo bil ah markaa gacanta ku haayay karootada keligeeda u shiidaya sokor uguma daraayay maxaa ku dhahaaye cambaha sidiisa ugu shiidaa sokor oo dhan uguma daraayay bambeel maa u miiraa subaxii maxaa ku dhahaaye beerka geeloo kaletaa u shiilaa waan siiyaa castrola laga helaa la dhahay hilibka dufan kale iyo waxaasoo dhan waa laga ilaalinaa bas kabacdina waxay tiri asaga shaqadiisu aadaa subax quraacdiisa siyaa qada soo mudo daqada afkiisa suuqa kama soo saaraayo casho u imaana cashadiisa u diyaarsana haddana siina alxamdulilah sukurtiisa maasha allah odagii wuu soo qurux badnaaday ani cuntadiiyaan labarayga moogtaa waxay tiri saaka camal waxaa sameeyey gabadha canjeerada dubtoo jikada ku jirto waxaan dhahay orad abaaye aaba beerkiisa soo qaad ana canjeerada kaasii dubaahe waxay tiri birta dhulkaan dhigana cunugaagee oynooye orad cunuga naas kasoo sii cunuga aabihiis ahaaye aabihiis naas hasiiye walaalkay naas muuqabaahe ugu dhahday waan ka kaftarnay waa istaagay waan baxay cajiinkii oo laga dubay tiri malaha 6 xabo canjeero camal oo canjeero aada u qurux badan ah oo cajiin biyo aanan ahayn intee qabsatay garaafo biyo a ku shubtay cajiinkii haddana hadday ku shubi lahayd biyihii cajiinkii waa kala degi lahaayeene waa kuu laaqday qolkii aan galay cunugeegiyaa naas soo siiyey cunugii haddaa naaskii soo siiyey waan soo baxay tiri jikadii ayaan soo aaday haddaan jikadii soo aaday weelka cajiinka biyaa ka buuxo
waxaas inay tiri gabadha canjeerada intay ku dubaysay meel kale may ku ridin, inta fiiri inta fiiri inta fiiri male, ayadaa meesha ka dhibeed. Waxaan ku dhahay heblaay dharay warwarinaysa alsiid intay soo kacday dhar dhaqatay warwarinaysa heblaay. Waxaan ku dhahay bismillah walaalay maxaaba jikadan shaydaan baa ku jiro. Ani maa shaydaan ee ana ilaada shaydaanaa tahay. Qayladeediyaa lasoo baxsay wax u jiraan gabadhii oo adeega doonta oo beerka meel dhowrii ka doonta soo gashay. Maxaa dhacay kaal aragaana canjeerada dubaysa saan ma aheed. Alamayo canjeerada qof quraacatiba ma lehe, yaa saan yeelay ilaahay wixii saan yeelay gacantaa ka gooye ay tiri gabadhii. Waxaan dhahay irida markaa ka degtay cunugeygu oynaay cunugii inaan naas soo sii u kacay. Haddaan soo laabtani canjeero dub amaagana waaba kanaaba birti dabka aan saartay kululaata canjeero ku jubada maaga biyahaana iga soo horeey heblaay. Markaan dhahayna anay sheedaa ileedahay ileeda anay xayne sodohdiyaa soo baxday dadkeel una soo baxay weys oo siisay weys oo siisay. Waxay tiri anaa arkaayey gacmaha alaha iga jaro biyaha ayadaa ku gadisa cajiinka. Waxay tiri balan waxaa ah inaa canjeero dub dambalay dhihiin cunugeen anu haysta canjeero dub lay leeyahay miya. Qofkii meesha jooga warkeeda waa rumaysana asaan dhahay ma dhihin yaa ii jeedahay. Sodohda anay igu soo jeesatay waxay tiri heblaay intaasoo sano ayaa gurigan lagu qabay, nolosheeda raashin kuma saqajaameen, taas nasabay ka tahay. Shaqo loo dirane nolosheeda maysa diidin, taas nasabay ka tahay. Marka intaasoo cajiin ah oo maanta ilmahan quraacdoodii quraac labaadkoodii ee cuni lahaayeen ah oo subax hor ee tahay inay biyo ku shibtay maxaa kuu kalifaa? Gabadha beerka u dirtay ayada intay u imaaday duban laheeda maxaa kuu kalifaay? Yaa odayga beerka yar oo aad u shiidaysid maa nooga dhigaysaa anaga shaqada adduunka inaa haysid? Wariyaa hebel naagtaada waxay samaysaa ujeedaa rooti keen aqso aal lahay. Gabadhii hooya ma samayn karto ast waa edab dartinayaada socda meel iga kala fariista. Wiilkii waa soo baxay rootigii oo doonay qolkiiyaan gala ciil waa iska ooyi ani maa cajiin biyo ku shubaa wuu ii yimid. Marka wuxuu u dhahay walaalay hooya waa xanaaqsan tahay waxay rabtaa haska dhahdo maanta waalid waaye ani hooyada hadday wax walba dhigad kuma afceliyeen adigana waa sharaftay kuma aadan afcelin qolkaaga iska soo gashay waxaan wa qabanin jikada agtiga haddii lagu dhaxitaa kana sabaayo cuntadaada gabdhaha anay la dhashtay jiifkaaga ayaa kuu keenayaane tan aabbeyaa kuu soo hartay waxbasa uu qaban jirta uu qaba cabitaankiisa u samey beerka gabdhihiisa u shiino cusbaha oga darin dheh saa wax usiin jirtay usii adaa taqaanide waayahaan dhahay dhahday bis waa la quraacday rootigaa laiska cunay maraqiya la kari rootigaa laiska cunay adeerka canjeeradii la dubayaa qeyb laga siyaasaga waa la quraacday waa la kala tagay. Sodohdii cunugii raa soo salaami jirtay maanta wejiga ii badashay oo cunugii dhinaciisaba kama aysa soo bixin bis adeerka ana cabitaankiisa iyo wixiisa uda diyaariyay miiska usoo saaray waa la soo baxay. Casiraa la gaaray casirka markii la gaaro wiilasha mid kamid ah adeega cashada ah loo soo dhiibaa. Adeerkan hilib geel iyo aba hilib ariga meesha baruurta aan ahayn oo kale aan bariis ugu kariyaa oo bariis uu jecel yahay. Bis adeerka adeegiisa markii laka keen gabdhaha waxayna wax cusbo la-aan iisa adig wax yeeshima ba yeeli karnaba. Waxay tiri hilibkii aan dabka saaray maraqaan ku shubay maraqii ayaan bariiskii ku biyeystay bariiskii oo ii taqtaqaayo dabkii ii saaran aa gabadha yartoo cunuga heysay oo weysana u dhoorneed cunuga ku kaadiyay xafaayad waxba uma xirneen. Asaan dhahay keen ee dharka iska bedel guriga gal dhar soo baxso. Jikada geeskeeda kale ayay fadhisay ilmiheeda ayay shaah cadees a siisanaysay. Guriga waxay tiri adeega waa lasoo hormarsiyaa sodohdii intay soo socdaan. Waxay tiri digsigii dabkii ii saarnaa ee bariiska ahaa hilibkiisii goonida aa u miiray intay qabsatay cusbo cantoobisay ee geb ku siisay. Ani bariiska markii inuu karay indhaha keliyaan ka aqaanaa ee geb ku siisay ee haddana qabsatay ee digsigii hilibkii yaraa igu haray ku dartay. Bas waxay tiri aniga intaas waxba kama ogi ilaaha ila oge cunugii ka qaaday gabadha cunugii ula dhaqday cunugii xafaayad u xirtay gabadha dharka iska soo bedelaan ahay cunugii igala wareegtay bariiskiia kor imid intaa cunugii u dhaqdhaqeen inuu gursan rabaa arkay dabkiyaa ka kala yareeyey burjikadii dabkiyaa ka kala xaarxaaray daboolkiisa u taagay. Waxay tiri qolkiiyaan gala cunugii usoo labistay waa soo baxay. Marka bariiskii oo bislaaday kululeysada adeerka loogu guraayay ayaa ku guray. Ma aan dhimin xitaa carabkayga ma saarino sababta qof isku kalsoono ayaa ahaa. Kululeysada markaa bariiskii ku gadiyey hilibkii ayaan digsigii kala soo baxay tiri waxyar ayaan shiilay ama uu mataateeyey kadibna weel loogu talagalaa ugu shubay xoogaa barandhaa xoogaa basal ahna waa sameeyey weelkiiaan ugu shubay. Jikada miiska oo labo dabaq ah oo miis alaab la saa saartay qeyb hoose iyo qeyb kore ah ayaan qeybta hoose ka saa saartay. Waxay tiri waa soo baxay cunugeygiiyaa un la labistay dadkii maqnaayeena wada imaadeen salaadii maqribaa la gaaray salaadiiyaa la kala aaday
ان غرغه هبينكاس عشده waxay ahayd tira muufa iyo maraq ay ahayd gabdhaha sameeyaan bixi tira cashada la isku guujimid in adeerkii waxa ku dhahay heblaayoy aabaha alaabta u geey aniga u diyaariyay u geey abitaan waxa uga dhigtay karoota shiid waxa ku dhahay cambaan shiiday subaxii karoota u shiida maalinba beelma siya subaxii hadda laakiin cambaa u shiida ku dhahay wixii tira aaba caana geel u wartaay caaba amuuse cambaa ribin ma ogi aad iska geey meeshan ku dhahay بس ماما دا ايدا معان اي سكر اي سكر اي محال اي ديكر اي توانا مقابتا عن تدو قروغي لغا كرسادة لين عيدا وب اسكو سيسا هابين وال بهيلي باري ادو يعان لكرسادة اي تير موفي اي مرق او هيلي باري احال عنو يا عاو بس ما ادهركي مقرب قادوك اما دا درنتي سماشا لوصو ليغا ويري شرق ماشا لسكو ويميت ان وحي تير اني ان او ديگي عشا دي سوا لوصو قورا اني اساق واسا عشارينا قوني قبلي نوو كانين ادهركي عشا دي مركو قورتاي او صحانكي كوشوباي qolkayga iskaga jiraahay tir wallahi aan waxba ka ogeyn meeshii yaro barsad oo fadhiga ii taalo ayaa aniga ninkayga ku cunteeyneenay dhahday gabdhaha si qaas ah ii maamusaanay tir cidaan jikada ayaga maamushtaan gabadhan kale toshada caruurta u joogto jikada ayda maamulto cuntadeeda gurato qofka yartana siiso qofka waa kaasa ilmiidir kala siisato laakiin gabdhaha aniga ii ninkayga waa isku kay soo dareen in meeshii fadhiga ii heedan ku cuneynaa cunug yara meel meeshaan intaan bustay u dhigay ii jiifo aniga asagana meeshii aan inta ku cuneynaa antadii inta loo guray ma maqlay ilaah og ee dhadheemi heblaayo eti oo dhahay xaaskiisii ku dhahay sodogii markaasi intay aqbuf dhahday hadaba qaybtan intan ayaa kusoo gabagabeynaya hayla soc qaybta xigta wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.